ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha Puntland madaxweynaha Galmudug gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed taliyaasha ciidanka golayaasha heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah labada golobo sanatarrada saraakiisha ciidamada marti sharaftan meelaha kala duwan oo Soomaaliya daafaheeda ka timid noocyadeeda kala duwan isugu jirta mas-uuliyiinta ah fanaaniintii inta wacdaraha ka dhigtay kooxaha kala duwan ahayd saxaafadda nin cid kastoo munaasabadan kasoo qayb gashay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaam waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo mas-uuliyiintii nagala soo qayb gashay munaasabadan saddex sano guuradii maalintii doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed la ii doortay iyadoo lagu jiro xilli adag sida aad ku soo ajiibteen oo aad nagala soo qayb gasheen aad iyo ugu mahadsan tihiin cid kasta oo noo timid oo nagala soo qayb gasheen oo uga mahad celinayna intaas kadib runtii waxay ahayd maalin qurux badan waxay ahayd maalin xasuus leh waxay ahayd maalin taariikh leh waxay ahayd maalin Koonfur Galbeed madaxweyne ay ku kalsoon tahay loo doortay annagana aan Ilaahay hortiisa aan u go'aansanay waxna aanan hakranin si daacadnimo ah oo kalsooni ku jirto annaga oo shacabkaanaga iyo maamul iyo mas-uuliyiin intaba aan garab taagan yihiin aan u istaagnay meesha ay Koonfur Galbeed joogtay in horey looga socdo oo tilaabo hor lala qaado Ilaahay waa nagu guuleeyey sanadkii saddexaad aan maraynaa waxyaalo muhiim ah oo la taaban karo yaa noo qabsoomay waxaana hiigsanaynaa sidii hore loo sheegay waxyaalo kaloo dhiman oo kasii muhiimsan inaan sii qabanno hadduu Ilaahay yidhaaho aana uga tagno Koonfur Galbeed legacy iyo sharaf iyo horumar iyo taariikh laga sheekeeyo oo la yidhaaho maalintii uu madaxweyne Cabdicasiis joogay yaa intaan la qabtay intaas ayadoon qabanayna waxay noogu qabsoomeen midnimada iyo wadajirka shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan ay u taagnaayeen inay deegaankooda iyo dalkooda ay horumariyaan dowladoodana ay garab istaagaan oo la shaqeeyaan intaasay noogu qabsantay waxqabadka annaga markii aan si guud u qiimeynay waxaan ku soo aruurinay afartaas tiir oo kala ah amniga iyo cadaaladda hal tiir uu ka mid uu ahaa markaan amniga u howlgalnay aan aragnay deegaanada Koonfur Galbeed culayska ugu badan oo maanta haysto iyo dayaca ka jiro deegaanka Koonfur Galbeed inuu yahay amnigaas oo uu saameeyey nimanka nabadiidka ah ay noqotay xaruntii laga soo aasaasay ukumahoodii yaallaan ay ku dhadhasheen argagixisada caalamiga ay ku gabato kuwa dembiyada caalamiga soo gala ay ku dhuuntaan kuwii dhallinyaradanada iyo caruurtaanada lagu abaabiyo deegaanka oo ah deegaan ballaaran barwaaqo ah maxay ahayd wax kasta oo bini aadan uu ku noolaan lahaa o dhan yaallaan dhul qurux badan oo buuraley iyo hawdbale lagu dhuuman karo yaa waxay suurtagelisay inay noqoto xarunta ugu weyn ee shabaab uu ku dhadhasho inay noqoto waxyaalaha keenay in dadka reer Koonfur Galbeed ay dayac iyo meel walba ay tagaan geeyey waa amni darro ee ma ahan dhaqaale xumo iyo deegaan xumo iyo nolol xumo maaha deegaanka Soomaaliya ugu fiicnaa sidii la sheegay baa yaallo beer baa yaallo wiwi baa yaallo xoolo yaallo bad baa taallo laakiin intaba waxay ka suurtageli waayeen waa amni darradaas darteeda markaan intaas aragnay waxaan u dhaqaaqnay si looga baxo in aan diyaarino ciidamo state-ka uu leeyahay oo degmo kastana loo suubiyo 300 bilow fiican say u noqoto oo ciidamada daraweyshta
ciidan ilaa iyo 3,000 ah yaan maraynaa oo hadda ay xariisan yahay dufcadii ugu dambeysay ee tababarka dhammaynaysay dufcad kalena aan hadda ka xariinay degmada Baraawe oo 300 oo daraawiisha qorshaha aan rabnana waxaa waaye magaalo kasta oo koonfur galbeed 18 degmo inaan u sameyno 300 oo ciidanka daraawiishta markii laga reebo degmada Baydhabo aan ugu talagalnay 1,000 ciidana oo daraawiisha oo hadda noo marayso 750 inaan sameyno 600 ay qalinjabiyeen 150 hadda ay qalinjabin doonaan insha Allah. Ujeedadana ay tahay ciidankaas markii ay tababarkooda dhameystaan ciidan uu state-ka leeyahay oo u kaco inuu amniga state-ka uu ka shaqeeyo ayna isu furaan degmooyinka. Sida la sheegay koonfur galbeed degmooyinkooda diyaaradaha loo raacaa. Sida madaxweyne Saciid uu sheegay, mushkiladii hadda waa ka baxnay Bardaale diyaarad looma raaca, waa la tagaa, waa laga soo noqdaa, jidkaa la maraa. Laakiin waajid iyo diinsoor iyo xudur iyo qansax dheer intaasaa diyaarada loo raaca. Ayagana waxaan u diyaar garoobeynaa ka mid tahay insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa shacab iyo dowladba annagoo gacmaha isaysanno markii aan kaalmo caalami ah iyo kaalmo dowladda federaalkaba aan helno inaan ayadana ka bixi doono. Qorshaha ugu horreeya aan hiigsanaynayna ka mid tahay in jidadka aan isu furno, jidka ugu horreeya la furayana uu noqdo ninka maraya ani aan noqdo hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Cadaaladda waa waxyaalaha muhiimka ah oo aan xoogga saarnay ka mid tahay markaan imid. Waxaan u nimid cadaaladdii oo meel kale loo cadaalad tagay. Maalin walba oo inta la joogo la leeyahay 10 baa la dilay, xabadaas dhacaysa maxay ahayd? Dhul hebel baa la isku haystaa iyo guri hebel baa la isku haystaa. Cadaalad darreyna u dhacday. Markaasaan waxaan go'aansanay inaan hay'addii garsoorka aan dhisno, guddiga adeega garsoorka aan sameyno, maxkamaddii sare aan sameyno, ilaa iyo meesha ugu hooseysa aan dhisno. Kama aan naharin aan haddana u sameyno xuquuq iyo budget iyo miisaaniyad iyo mishaar gooni ah ay qaataan nin kasta oo garsoorka ka mid a ugu sarreeya guddoomiyaha maxkamadda sare ilaa iyo ninka ugu hooseeya isbasiiliga markay bisha dhammaato inay mishaar qaataan, garsoorkiina sidii shalay uu ahaa maanta uusan ahayn uu shaqaynhayo dadka reer koonfur galbeedna ay ku kalsoon yihiin oy u cadaalad tagayaan. Maanta cadaaladda Soomaaliya nabasiba u yaqaanaa dhaliilo waa jiri karaan, laakiin shalay meeshii la joogay maanta ma joogaan. Waxaa noo dhisan hay-adihii garsoorka oo dhammaystiran oo shaqadoodii wato, una baahan kormeer iyo korjoogteyn wixii qalad ahay galaan in laga saxaro. Horumarinta dhaqaalaha waxaan sameynay waxa la yidhaaho wasaaradaha dhaqaalaha iyo hay-adda dhaqaalaha oo u koonfur galbeed. Waxaan u kuurgalnay oon waqti badan gelinay dakhliga koonfur galbeed soo galaayo iyo kharashka baxaayo. Waxaan aad iyo aad muddo badan 3 sano soo joogna ka shaqeynay in dakhliga kor loo qaado, kharashkana sidaasoo kale isagana maadaama uu mishaaraadkii hay-adaha dhan ay bixinayaan uu la gaaro. Waxaan gaarsiinay dakhliga miisaaniyadda in 30 milyan la gaarsiiyey. Maanta koonfur galbeed cid kasta oo koonfur galbeed joogto shaqaale ah ama baarlamaan ama xildhibaan ama ciidan ama garsoor ama hay-adaha dhan dowladda inay hesho mishaarkii ay xaq u lahayd, dakhligii dowladdana uu kor u kaco, adeegii horumarinta dhaqaalahana meel fiican la gaarsiiyey. Haddana ay noo qorshaysan tahay inaan horey usii socono oo waxyaalahan hiigsanayno ay ka mid tahay. Horumarinta arrimaha bulshada waa muhiimadda koowaad oo aan hiigsanaynay in aan gaarsiino adeegyadii bulshada, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, in deegaanada dhan kulli la gaarsiiyo sidii ay ahaayeenna kor uga qaadno. Waxaan xusuustaa sanadkii ugu horreysay markii 2019 yaa inta shir ku qabanay oo waxbarashada ah, waxaan weydiinay wasiirkii waxbarashada markaas joogay
أرضي الدكسي السرعة يكون فوق البيت الدكسي السرعة ما يصير قوة وهنو يرى لو كنا أفر بقلوة يا كقرن جبس ودريمي كرتان يكون فوق البيت وبوبليشن كسومالي هو بدل إدقيه ولو قياسها أفر مليون يوح كبدل حتى نبوبليشن كاس بقول كيف التضباطنا إذا ليريه لو كنا أفر بقلوة قف إنا يوح برشة كقرن جبس دكسي السرعة وحيقول لكن تا وح برشة مجرد مركزنا وحنكو أنصني إنا أجانب محاسة بابي محي وح برشة وهو سيسا ما أنتنا مرحلة أن مرة إنه وحنك أرني أرضي السنة الدكسيات ك وح برشة إنه يصدر يكون يسجل بقول يكون تري تدوبه إيجارنا أين النقران أرض الصومالي وجوه الرئيس انتحامات كمركز القاضي قبل الأرض الصومالي مركي طبعاً أي النقدان طبعاً كوجه الرأي ودكسي كسر كسبه هنا بقول كيف تدواتنا إيركون فرق بين النقدان أردي وهيرك وحبر شد عن كرو قادم مركي عن رسالة بدن صوبني مجالك استا عن تجني أن ويديني وح إسكول هذا اللي هذه لاية وحن صور تجليني إن له إسكول عن شروط كحرنين ولا عقل قريب أردي إذا إلا يدكسي هوس إلا يدكسي دحى إلا يدكسي سرع دكان عيان العلان أي كل جناح يان معلمين تي أنتي جوكتي يان شن جبرني مال كستي يطول كستي دكما كستن وحنجيني معلمين كفلان أنت صوحاتير مجالك كستو أن تجنو لما بالله إلبرد أن كرمير كوجه ري تجاي وهاقول تجاي إلا يدكسي دحيه أرضي ذا جناح يان وحين الفدي يقولك وحنسوب تجلي إلا يدكسي جي دحيه إن لورد ياريو لون نظيفيو دكسي سرنا ولا جحد جو ما أنت أرضي ذي دكسي هذا حمر كي دميسه أما حمر آديس أما جيجيجا آديس أما بويدا بس هو آديس إني ألبرت إسكول كي ذي دكسي سر الله دم سر كذا جناعي مقالك كست أو كونفوق البلد تجنينا وحلقة فورا دكسي سر مقال مقال له سو آدي مجرد هرمارين ت إسبتال هذا يعافيماتك هروك على جوس مينا وحاكم إذا إلا وحن هرجل إني إسبتال يمسي جدي هو جدي دلانكا إن مجالك استبشان إسبتال إلا يتدوى إسبت MCH عن كسمين. هذا جيد بولشدي. سيدا نقدر درج لنا كم تهاي. سيدا سكره نمبر ك. عافمات ك. شقاره. مش ومرايو. مجالد بيدا بكريه. يا وحن كشقاري سينا يكون يأفر بقول يكونتن يلبوقف أو شقارة عافمات. أو كشقينا إسبتال الله ي MCH جدا كل دول يدولده. هو أدي جاي برشدة كوفر قلبين مشارك وذن قات هذا كل دول يدول هذا كل دول عندنا قصيان إنه مشاركة قاتان وحنفول إني مشاريع تربضن وعافمات كأه ومروع عافمات ليراه دم العافمات ليراه مشاريع داس وأيجنا لقفة إيدي شقالين يتببرو إيوه حرمة كرو عصو عافمات إنتاسة قولها لجاري كم تاي وحا إسلا السنة كان نوصور تقلي تدبا إسبتال يشان إتون MCH يعني سنة كان قديه يسر لسنة عافمات كهرومار كان كارني كم تاي مشاريع ذا اللي هرقليي و إسلا السنة كان عن قارني وحا كم ذا ديبوليسكي دقمو جددك مغالا ذا حارون تاكمير قاركا إسبتالكي جددكي واوينا او كل قد بلوضي ايغان اقولها لقاري كمتاي مشاريع ده بيولي وصدن يستقال كن او قويس اي كفا ايدي سنيسو مشروع بحنانو او لباتن يليح كن او قويس اي كفا ايدي سنيسو هيرقلنت صدن عالبيوت او ريق اه هيرقلنت كورنتادا عاد عيدا لغو سمايا اه او ايغان عن ميلا بدنك سورتا قليني سيداسو كالي سفر هذه دبده إيوه وأدي جدي ومدة كونفوق البيت يدد الذي عن وجرني كفاءة ليسية نعم كفدرالك وعن أوبحنا ما لها بدن وحكم دها سفر كدرا أو كدون استدعاء تجني وجيت كوجبنا أو تجني وحي هي إنهم نعم كفدرالك سومالي إقادتي كل سوري ذا يجعل كان أقبنا فدرال إنهم أجانه دولة ذا درس كا iyo dawladaha adduunka oo federaalka nidaamka federaalka haysto inaan mid walba waayo aragnimay aqoon iyo isweydaarsi aan ka helno si aan kor ugu qaadno nidaamka federalism ka waxa xaqiiqo ah oo ogaanay oo mar horena ka hadalnay
sida hadda Nuruddin uu sheegay 100 sano ka hor awowayaalkeen waxay ka hadlayeen badbaadada dowladnimada Soomaaliya intaanan xornimada qaadanin haddaan xornimo qaadanno nidaam federaal aan samaysanno si nin kastoo Soomaaliya aysan cuqdad u gelin waxyaalaha burburka iyo dowlad la'aanta keenay waa cuqdadii dowladdii sentralisimka ka abuurantay oo ahayd sidii hadda intuu ka sheegay madaxweyne Saciid inuu baydhabo nin maxay ahayd ka yimid goboladaas kala Soomaaliyeed uu gubernatore ka noqdo uu gudoomiye ka noqdo uu taliye qayb ka noqdo dadkii deegaankii xitaa ixtiraam ah lahjadooda iyo luuqadooda lagu ixtiraami waayo waxaa hadda ka hor ka dhacday degmada Xudur nin gudoomiye degma ah yaa maxamed siyaad yimid ninkii bay ka dacwoonayeen marka reer Xudur ninkii marka waxaa hadlayay ninkii nabadoonka ahaa oo shodog yaa layiraahayaa qudbeynayay kiibaa marka wuxuu leeyay war shodog af soomaali ku hadal maxamed siyaad uu fiiriyey marka shodog nin aad u aqli badan u ahaa wuxuu yidhi madaxweynuhu nanku wale usu leeyay hamiinkina afka ka saari geeni ma ka saawiri maalintii markaan qudbeynaynana afka ma ka saayiri laakiin habeenkii habeenkii odhan waa wareegaayo gabdhuhu ku shukaansana afka waa ka saari waxyaalaha dhibaatada nidaamka federaalka aan u rabnay oo la waayay ka mid ahayd nidaamka federaalka waxaan aaminsanahay maalintii xornimada la qaatay haddii taladii iyo waaye aragnimadii iyay soo jeediyeen odayaashii awowayaalka annaga ahaa oo in dalkan federaal lagu maamulo ahaan lahayd maanta burburka intaan la eg oo 30 sano gaaro oo dalka iyo dadka intaan ku kala maqnaadaan ma imaan lahayn cayda cayma ma diidaa la yidhaaha maanta soomaaliya inay meeshan soo gaarto oo marxaladan aan gaarno oo intaan inta ka tagno waajid aan tagno oo dadka reer waajid ay golo deegaan samaystaan oo ayaga gudahooda iska soo xulaan oo gudoomiye ay yaqaanaan ay doortaan oo taliye saldhig ay yaqaanaan loo sameeyo oo nin kasta meeshiisa u tago oo af soomaali ku hadal aan la dhihin guulaha federaalka uu leeyahay gaarnay ka mid sidaas darteeda yaan waxaan go'aansanay inaan ka dhabayno federaalka Soomaaliya inuu sal ka dhigto dadka Soomaaliyeedna aan tusno inuu federaalka uu fiican yahay uuna daawo u yahay dowladnimada Soomaaliya federaalka aan kala tagna maaha walaalnimo ma jirta maaha dowladnimo ma jirta maaha midnimada Soomaaliya muhiim u tahay laakiinse ismaamul baa layidhaahaa waxaana ku dhismaaya dalka waxaa ku dhismaaya maskaxda dadka waxaa ku dhismaaya aqoonta waxaa laga turjumayaa baahida ugu hooseysa oo taallo oo tuulada taallo oo hooyada haysato oo caruurta haysataa laga turjumayaa sidaas darteeda yaa waxaan go'aansanay marka meel kasta oo nidaam federaal uu ka jiro inaan tagno safarkii dheeraa oo Kaduna State aan u tagnay calankii uu ii dhiibayay Koonfur Galbeed fanaankii intaan inta ka qaaday yaa waxaan geeyay Kaduna oo Ilaahay buu dadaal nin baa waxaa laga sheegay dadaal waxaan ka qabo dabsir baan beer ku abuuray dadaal waxaan ka qabo calankayga hataa kama tegin si Kaduna ay u bartaan ujeeddada ugu badan waxaa waaye berri baan waxaan rabaa inaan sheego calanka Koonfur Galbeed inaan geeyay Kaduna Kaduna waa Afrikada fog waaye Nigeria waddanka Afrika ugu dadka badan waay oo ugu dhaqaalaha badan waay waxaana wadnaa inaan meelo kale ka dhaadheerna aan geyno si nidaamka federaalka faham fiican looga qaato Soomaaliya oo dhan ay noogu dayato aana gaarsiino ay noqoto wax dadka Soomaaliyeed oo dhan ay jeclaadaan insha Allahu Taala waxaan sameynay dib u heshiisiin state-ka iyo dadka reer Koonfur Galbeed gudahooda ah oo keentay xasiloonida iyo deganaantan siyaasadeed iyo midnimadan iyo walaalnimadan iyo iskaashigan maanta yimid waxay ku timid dib u heshiisiin iyo isqancin iyo israali gelin iyo isu tanaasul iyo isdhegaysi aan habeen iyo maalin u soo jeednay oon waqti gelinay annagoo ka rabno dadka reer Koonfur Galbeed inay kalsooni buuxda ay ka helaan maamulkooda ayna ninka ugu yar iyo kan ugu weyn ee cabashadooda aan dhegaysanno subaxina intaan u fariisanaa habeenkiina intaan u fariisanaa qof kasta oo reer Koonfur Galbeed ah meel kasta uu joogana albaabadanada waa u furan yihiin si ay ugu kalsoonaadaan sistamkooda iyo dowladnimadooda dib u heshiisiintaas ballaaran yaan suubinay ilaahayna waa nagu guuleysiiyey siyaasadda loo dhan yahay waxaan sameynay dhismihii golihii deegaanada ilaa iyo 6 degmaan maraynaa haddana waxaa brosesska noogu jira 4 degmo waxaa noo qorshaysan hadduu ilaahay yiraaho sanadkan cusuban bilaabayno 18 degmo waxaa la haystaa 3 degmo ka mid ah 15 degmo
inay golaha deegaanka ay wada haystaan sanad guurada afraad haduu ilaahay yiraahdo ilaahay nabad nagu gaarsiiyo inay intaba ay golo deegaan u dhismaan. Waxaa ilaahay nagu guuleeyey oo aan dhisnay si xigmad ku jirto oo raalli ahaasho ku jirto dadka deegaankana ay ku qanacsan yihiin aqalkii sare ee baarlamaanka si fiican oo qurux badan uu noogu dhammaaday dadkii aan ka warbixinaynay oo dhallinyarada iyo dadka waaweyn iyo gabdhahaba isugu jira aqoonyahanada ahaa ayaa lagu guuleystay golihii deegaanka ugu dambeeyey oon dhisnayna wuxuu ahaa kii baraawo nabadaynta siyaasadeed ee soomaaliya. Waxaa ilaahay mahadiisa oo ilaahay na waafajiyey annagana dad soomaaliha nahay haddaysan soomaaliya madaxi weeye aysan toosin koonfur galbeed toositaankeeda keligeed wuxuu taraaya male waxaan bariority markii koonfur galbeed loo gudbo xoogga aan saaraynay dibudhiska iyo dib u heshiisiinta iyo midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada soomaaliya oon waqti badan gelinay safaro badanna u galnay oo samareeb u tagnay garowe u tagnay kismaanyo u tagnay xamar u tagnay ugu noqonnay heshiisiinay ka shaqaynay haddana kama caajisayno way u taagannahay habeen iyo maalinna waa ka shaqaynaynaa hadduu ilaahay yiraa. Waxqabadka koonfur galbeed ee saddexdii sanoo isjoogay wax la soo koobi kara ma aha wixii qabsoomay ilaahay raalli ahaashiisay ku qabsoomeen midnimada iyo wadajirka reer koonfur galbeed saqiir iyo kabiir iyay ku qabsoomeen iyo raalli ahaashaha annagana ilaahay baa na waafajiyey inta dhimanna waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inuu ilaahay noo hagaajiyo. Intaas kadib sidaan hadda hore u sheegay dalka wuxuu galay doorasho, doorasho waa laga sheekeeyey waa lagu heshiiyey waqti badan ay soo qaadatay heshiisyo badanaan soo galnay laakiin waxaan haynaa heshiis rasmi ah oo doorashada loogu heshiiyey oo la yidhaaho 17 September oo cid kasta oo Soomaaliya ay ku qanacsan tahay waa qoran yahay waa haynaa 27 May heshiis kaloo la yidhaaha jiraan samaynay oo habraacyadii iyo sidii loogu dhaqmi lahaa wax walba oo doorashadan ku saabsan nidaamkii iyo broseskii iyo sharcigii iyo heshiiskii loogu talagalay yaan haynaa sida aan u hayno oo heshiisku yahaana u fulinaynaa qofnana ma ugu darnaanayno qofnana uguma roonaanayno ninkii ilaahay nasiibkiisa ka dhigana waa la dooranayaa. Waa run doorasho xanuun bay leedahay tabashay leedahay wax dad badan oo Soomaali ay rabaan waaye dadka Soomaaliyeedna intaan ka aqaano qofka Soomaaliga cadaalad wuxuu u yaqaanaa markuu asaga wuxuu rabo helo hadduu wuxuu rabo waayo cadaalad ma jirto. Cadaaladda Soomaaliya marka tii inaan ka bedelnaan rabnaa annaga waxa aan raacayno iyo mas-uuliyadda iyo waajibaadkana saaran iyo waxa aan xaq u leenahay waan naqaanaa jidkeedaana maraynaa hadduu ilaahay yiraaho doorasho ciddii dacwo qabto iyo ciddii tabasho qabto ayagana waa qancinaynaa laakiinse dadka Soomaaliyeed iyo state kasta daruuf iyo wuxuu leeyahay iyo marxalad asaga uu gooni ah statekan wuxuu u samaysan yahay nidaamka heshiiska u samaysan yahay u qoray waxaa noo joogo odayaasha dhaqanka koonfur galbeed oon hal qof ka maqnayn oo ku jiro boqol iyo soddon iyo shanta ka mid ahaa yaa noo joogo dad hadda kadib la raadinaya maaha intay noo degan yihiin ixtiraam aan ku qabnaa doorasho kaliix ma ahee shaqooyinka koonfur galbeed oo dhan ay qayb ka yihiin broseskii lasoo maray bay qayb ka yihiin dadka reer koonfur galbeed iyo deegaanada kale waxaan ku kala duwannahay nidaamkaas iyo systemkaasaan noo dhisan waxhaba yaraatee dee in laiska kaana soo maraay oo markii wax kaloo la sheega la waayay nin baa waxaa laga sheegay haddaan waxa leeyahay hal bil qaday yaan ceel geeyay yiri oo biyo waraabay inta ceelki uu tegay baa ninki ceelka lagu tumay wuxuu yiri war maxaa haleeyay haddaan waxa leeyahay hal bil qaday baan ceel geeyoo biyo ka waraabinaye haddaan wax leynay doorashadii oo dhaqaaqi weysay baan dhaqaajinay waan ugu talagalnay in la qabto waqtigeedana uu ku dhammaado haddana waa qabanaynaa qof kastoo soomaaliya cabasho qabana waa qancinaynaa laakiinse marna ma ka leexanayno wixii aan ku heshiinay qofnana uma daynayno qof gooni ah oo wax waayina doorasho uma joojinayno qof gooni ah oo maxay ahayday sidii uu rabay asaga oo uu ku jiray nama u samayn doona hadduu ilaahay yiraa. Intaas kadib waxaan rabaa hal arrin oo muhiim ah oo madaxweyne qorqor u sheegay
مدحوين السعيد ودنب النوغة دقي إنا فهنسي أنفا فاهي مدحوين غرغورو بقول كيو سديتن أنقا دنب قلي موسى دهين مدحوين هاو غلطي وحيين بقول كيو سديتن نمبا هاد كورو حالي أيضو أو سلالة تكناي تدك سومالي ده واسهو بديهين سلالة دي بو قلي مركا واوقتهاي سومالي واسكور يرسنتهاي وحي حسابا يان دور الشدي إرقيدي ميقايهي أسوغوص الله أكبر مركو يرو التحيات بالله ماشي فاتحة الأخرين لها التحيات أخرين مركا ميد أكتاق نابا وحولي أدو سورو انتبع التحيات أخرين مدى هذا فرد يرتمع أخرين دول أدو تاقن بابا التحياتك فرد يقول لو قلت لك قليبا إستاكو أخرين إساي مركا فرد يستمع أخرين دول تا عباشدان دور الشد أغوال بوبيل اللي نيكي حسوسنا هل قف أغلاها شعبكو مصور دورن يا وحلقها يدورش على البوبة حتى من الجارية وأنك تجناء وتحياتك أخري أيضا هلقف لدورن يا وحبال البوبة يلا لها لكن كسر ما لذا يلها جد السيدة وحلو شيء جاي سحمة النجا وعرمنا إن عن هدي وحلو شيء جاي نسيبنا أحسن لوشيو لكن لو قدمها ووح مددا أنت بصوب اللوذي واي والله بالقيستي والله بوبي محل بوبي دورش على الجلي دورش عن قبلي أفر قبيلة عن قبلي وانجيل بل دورنا هاي أمين إيري لصوت دورتي يان كبوبني قبيل كي إسكال هابا لدورتي هذا ما لدورتي إيري بل دورتي لوي بل دورتي مدد كاس لدورتي بان دد كودي هين ودد كلا بوبي مرك بوب كي معنى عن فهم وين معنى مثل دد كان لربين ودد كلا لور ربين نلو مشيين ما نايسن إيمانين هو أذيك أربتين أمم لين سن واحد غبوبين نو ما ينن إيماننا نج كوي نو يميت أو واحد رادين هاي أو حق أولها أو بيش كودي يشعب كودي يرقد كودي يدد كودي أي دورتين يلا دورت له جدة يصير واحد لو شيء جاي وواحد عقبتكوا لسمها يدول النمدة يهرقع يهرو مركز سعدة عقبتكو أواي فرنتي هدي أفكا أو برتدرين والجورة والبوبة والجديدة والكالتجة واليلة دتك الصوماليات ما إن أرججح يوحن جرين لقشوا سأل أديك كرسي وهي جدرت كرسي كان إلهي باب حيو مرة ربنا والهيل دونا نيكو إلهي وقرآن هلاي وناجع عن كود الشقينه صوماليد عن كشقينه صومالي نمذا وهي عن كل شيء نأفلنه دورشدنا عن قبنا arintii aan u soo noqdo saaxiibkay lagu eedeeyay dadkii ayagoo taagnaa tahayaadka akhrinay yaa wixii ay sheegi lahayn 180 ayadoo doorashada la bilaabay tobankii anaga aan qabanay anaga naga sheegaya lagu dhahay maan anaga wax maana sameeynay ma saxay anaga wax wanaagsan sameeynay doorashada masuubiyo anaga aan suubinay processkii rasmiga ah lagu heshiiyay aan marnay yaan sameeynay ki aan marnay leey mar mani waxa way eed waxa laga ma sheegi doonaa lagu wada moogi anaga wax maan sameeynay ma قدتك أي إذا تاجن تحياتك آخرنا يا أنا كل تحياتك نواخري رنتي أنا جا وحنكف كراي مركورة قدتك سوق آمية ودواء شجنا يو وضنك وحكجرة مرحلة هذا وحنقبي لاتنك بشان وبرتاء dadkii aamin sanaaban ku jiray inay doorashada golaha baarlamaanka isoo gabagabowbi doonto aragtidayday ahay shay isku culus tahay hadana ay dadban tahay dadbanaanti hore naqaanay ma ay waliba ay sii dadban tahay hadana waxaan islahayn maadaama muddo badan la sugay bal hore loo socdo hal boobsi hadii marka doorashada quruxdeeda iyo wanaageeda wuxuu ku jiraa in isteediyada dhan laga wada bilaabo nin kasto doorasho lagu sugay inuu bilaabo uuna ku bilaabo sidii lagu heshiiyay oo rasmiga ahayd oo habraacyada ku jiray lagu bilaabo hadii isteediyada dhan ay ku bilaabato ka wada bilaabato waxaan aaminsanahay doorashada waqtiga ugu dhowey ku dhamaaneysa si loo helo dib u dhiskii iyo dowladnimadii muddada dheer soo socotay inaan laga caajisin marka waxaan ka mahadcelinayaa ونو هم بلغينا أن دادكي دورشادة بلاوي يو عدي هادر دي مانا وحنكري جيرينا إنا بلاوضا
لكن إن شاء الله تعالى أنت وحنا وكل تيجي دونا إن أنا قدن دورشة أنا وده باللونه لقطنا عن فرنا لقطة فر يا مغلجير لقطنا لو وده فر هدي لا يلا مرحبين غرغر ومحسن تاي سيدي قرقد بني وصاحب تنا بدأ عندنا يو حرير كدو كونفور قلبيد يقلمدو أتكسر شكيسي حقيقة ووحجره وكم حسن تاي مدحوين السعيد سيدا سوكلة وحل شيء كرماها تاريخ الديريد بدلان شعب كيدي يرهي كونفور قلبيد الهايان وحيالها أن اللو بكرين مرحب إيران عاو انت كشيغو حرير كي فعنا ونظام كفدرالك مركي أن كدالي وسا وشيغيني وشيغيني تدكي شيغي إلينا الانتان وقفقفكو وكنوليا كو يكنولا ينقصوا قارين قبتين تاسا أقوم هاد عينينا وكو يقدم بي وتعبان وعيني الانتان روان وضياشي صواحري إبراهيم بوليسي زوبي مركي قاتم مرايان وضياشي وضن قارن هادا يندولين حامد أي قفكو مركو دمنا يهوس وصيها الله موبتي فدرال فدرال إليه إذا نلقبتين صومالي إيديدي وأكتهين مالك السيستم كان وبربري أنا وحان سمعيني مامل حسي إن اللي رها مدحوين الله قدقى قوقورة نوي يمدو ونقى كالدرة واسو كبسني كورسة دير إتوبر دير كدب واسو نقني واني ميت ميت كلام سمعين كون فرق البيت اللي شيء جاي ماني كاسان سمعين وانا لوكا وقشتي وهل يركو هذا واسكو يرتوسين توبر في عنا واقبان حوقه هو بحنا واهستان فهم كودنا وصوفي عنادي حدنا وانا غلطة بقاتي النقبة ماذا على سكان قليل ما ننهرين إلهي مهدي سدي نوصة ميسنتي وحان إلهي كري جينا يفضل الدكة سوماليا دا نوضع فعين لا سمجتو يا آد يا آدم إنك قم هاد علنا يا ما دحد أنت جوكت وهر يو رئيس الوزراء محمد حسين روبلي إن شاء الله تعالى وحن بلن قاعدة يا دتك الصومالية دولا وإن بيشن كله أما مدحوينها الربو أما حلبان هالربو أما حل سياسة هالربو أما مشرحها هذا أما حلبان كوفرق البيت هالربو إن الملك استو جوكت لا فريسنو أن ويدينو التبشديسة أنا قنعنا لكن قناعة أي نقطة وحنا نكون شيء نجد كيان مرينا ربيتان كهذا ما مرينا هذي أنا وحقلنا نوشك وتوسيننا وحلا لي وحقلنا عن توسين سيمين ما هو الجير أهنا عن دورشد وسوق قبل قبلنا سدي عن شجعنا لقطة عن فرنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آدي آد أو ما سنتي وحنسي قولوا وحن بليان هيا عينك كبليس كسوماليات أو تليه سن رجوجو وسنة قولوا ده إيتاي بريتو حنبليو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.